habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka caawa ee telefishinka HBN qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine iyadoo dagaallo culusna ay ka socdaan bariga waddankaasi madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa ku tilmaamay dagaalladaasi inay ku xiran tahay mustaqbalka waddanka Ukraine ruushkuna waxa uu ka hadlay go'aanka maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee dagaalka madaxweynaha Eritrea siyaasa fowerkina waxa uu Suudaan uga digay in faragelin arrimaheeda oo dibadda ka imaanaysa lagu hayo. Doorashada in dib loo doorto madaxweynaha waddankaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii uu taageero ka helay mid ka mid ah xisbiyada Kurdiyiinta. Shiinuhuna waxa uu si adag uga hadlay tallaabada waddamada Mareykanka, Ingiriiska iyo Australia ay ku dhisayaan maraakiibta ama gujisada nuclearka xambaara. Sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay dowladda waddanka Rwanda oo go'aan la yaab leh ka soo saartay hilibka laga isticmaalo waddankaasi. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safaririmit.com. Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa imika qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowno Ukraine, gaar ahaan wararka ugu dambeeya xagga dagaalka. Maanta ay tahay maalintii 384 ee dagaalku uu socdo. Maxaa wararka ugu waaweyn? Madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky ayaa waxa uu sheegayaa natiijada ka soo baxda dagaalka xoogga leh ee goobaha muhiimka ah ee bariga Ukraine ka socda. Waxa uu yiri xaaladda meelahaasi ka jirta bariga gaar ahaan aad iyo aad ayay u culus tahay, waana xanuun badan tahay, waxaana naga go'an buu leeyahay inaan burburino dhammaan awoodda military ee cadowga, waanan burburin doonaa. Zelensky ayaa waxaa kale uu sheegayaa in magaalada Bakhmut iyo magaalooyinka ku xeeran ay yihiin goobaha ay tahay in go'aanka looga gaaro cidda ku guuleysanaysa dagaalkan. Waxaa sidoo kale uu Zelensky bartiisa telegramka ku xusay in gantaal ay ruushka soo rideen in uu guryo deegaan ah oo lix ah oo dabaqeed dhaadheer ah oo ku yaala magaalada Kramatorsk ay wax ku yeeleen dad shacaba. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in uu tacsi u diriyo qoysaskii dadkaasi ka dhinteen iyo dadka ka shaqeynaya howlaha samafalka. Marka ay timaado maxkamadda dambiyada caalamiga, xukuumadda Ruushka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay, waxayna sheegaysaa in aynan aqoonsanayn maxkamadda dambiyada caalamiga sida lagu baahiyay wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee TASS. Maana aqoonsanin maxkamaddaasi iyo awoodda ay leedahay, ayaa waxaa yiri afhayeenka aqalka kriminalka oo la hadlayay saxaafadda. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in Ruushka iyo Ukraine labadaba ay ku waramayaan in ay khasaare xoog leh ka geysanayaan dagaalka aadka la isku riiqda ee ka socda bariga magaalada Bakhmut. Maxkamadda dambiyada caalamiga ayaa waxa ay sheegaysaa inay qorsheynayso inay soo xirxirto ama la soo saaro warqad lagu soo xirxirayo saraakiisha geystay dambiyada dagaalka ee Ruushka ka tirsan. Waxay sidoo kale sheegayaan in saraakiisha labada dhinacba lagu soo waramay inay dhibaato xoog leh ka geysteen intii uu socday dagaalka ama isku dhaca ee magaalada Bakhmut. Waxaana sidoo kale la sheegayaa dagaalkaasi inuu muddo dheer ka socday magaaladan ku taala bariga gobolka Donetsk. Ruushka ayaa sidoo kale ogolaaday in la sii wado ama lagu kordhiyo 6 maalmood heshiiskii Badarka loogu dhoofin lahaa waddanka Ukraine oo hadda ka hor qaramada midoobay iyo dalka Turkiga ay kala heshiiyeen xukuumadda Ruushka. Alaaba waddanka Ruushka ayaa 120 maalmood ku kordhin jiray marka uu waqtiga dhammaado. Xilligan waxa uu kordhiyay keliya 6 maalmood, wuxuuna ku sheegay inay tahay arrimo wanaag doona. Waa gartay. Maxamed, haddaan dib ugu laabanno dagaalkan ka socda magaalada Bakhmut, madaxweyne Zelensky markuu leeyahay
جوش يمستقبل ك يوكرين دجال ك يكون حرين يعني معنيه إذا ما واحد هاي هدي لقى جول يستوى لقى قبضة مجرد بخموت إن مركز يوكرين لقى يابا إنه يسديبته إلها ماذا حبنان كور رمي دجال ك أبرجة مجرد بخموت واحد شيء يعني إن دمان ملي السبور فديه أوطان ديجامة دي كوي علي أما داري دي كوي علي إنه بربرد sawra lagu arkay baraha bulshada ayaa marqaati ka ee ruushka ciidankiisa oo taagan ee dabaabad iyo baabuur qafilan oo laga burburiyay ciidanka Ukraine inta ayadoo ay jirto ayaa Ukrainiyiinta waxaa sidoo kale lagu eedeenaya in ay dagaalka soo gelinayaan ciidamo aan khibrad lahayn oo ka kooban waayeel iyo caruur dhanka Ukrainiyiinta waxa ka go'an sida uu madaxweynuhu sheegayo in ay ku mid tahay intii karankooda sidii ay magaaladan iyo magaalooyinka ku hareereysan u ceshan lahayd laakiin khabiirada madaxa banaann kulligood waxay isku raacsan yihiin Bakhmut meel laga soo celin karo ma joogto ee qariidadaha laga arkay satellite-ka iyo sawirada ay soo dhigayaan baraha bulshada ciidamada Ukraine iyo kuwa Ukraine iyo kuwa Ruushka intaba waxay muujinayaan ماشي إنك دعدي وقع واجرت وهجاك لن كان جوانك محكمة الدنبية عالمية أي لا ذهاي وحين كسر حرحرين سراكيش الله بدر نع الدنبية الجيستي روش كنا هدي ولا هي ما بقى قوسيني بقى جوانكاس حال لقى من كلا أسكرت روش كام سراكيش روش كلو أدينا يو إنك جبوت فل الجيستين محكمة الدنبية عالمية إلها مدح بنان إلا صعد قانونك yeesida ay u shaqeyso maxkamadani waxa ay inta badan sheegan in wadanka Mareykanka uu diido in uu heshiiska lagu meel mariyay in uu saxiixo sidoo kale waxa jira dhowr wadan oo kale oo ka baaqsaday inay saxiixaan saahatee wadamo badan ayaa saxiixay in la abuuro maxkamad dambiyada caalamiga ah waxayna ilaa ay hadda dambiy ku qaaday dad laga keenay wadamada Serbia Rwanda wadanka la yiraahdo Liberia Sierra Leone hasa ahate maxkamada dambiyada caalamiga ah qof ka soo jeeda wadamada waaweyn waligeed aan la heed lagama dacweynin haddana waxa muuqata Ruushka inuu si cad u leeyahay maxkamadan iyo awoodaheeda iyo waxay u taaganta inta ma aqoonsani hooshka hadduu sidaa yiraahdana ayaga hooshooda wadanayaan laakiin waxa ka soo baxa waa u dhug yeelanina waxaana muuqata hooshka iyo Mareykanka inay isfirfirsanayaan Mareykanka iyo reer galbeedka ayaa muddo dheer ka daba wareegayay shirar lagu qabtay Geneva walaha guud ee qaramada midoobe sidii hooshka lagu cambaareyn lahaa waxa soo dhan hadii la isku soo xurxuriyo hadda waxa timid in maxkamadii dambiyada caalamiga ah ay leedahay waxaan maxkamad saareynaa ciidamada militaryga ee wadanka Ruushka ee lagu eedeenayo dambiyada dagaalka iyo kuwa Ukraine oo arki doona wax ka soo baxay waa hagaag maxamed aad baad u baahsan tahay daawadayaal waxay noo soo socda madaxweynaha wadanka Eritrea oo ka digay in markaasii faragelin Suudaan dibadda uga imaaneysa ay jirto iyo wariba sheekada xiisaha leh ee barnaamijka aanu ku soo gabagabeyn doono ee ku aadan dowladda wadanka Rwanda oo go'aan ka soo saartay weli la yaab leh hilibka laga isticmaalo wadankaasi. Waagaad barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN ayaad la socotaan. Arintan Maxamed oo aanu gudubno madaxweynaha wadankaasi Eritrea Asiyas Afwerki oo Suudaan uga digay faragelinta muxuu ku saleynayaa muxuu soo ogyahay afwerki waxa booqasho ku tagay hal maalina dalka Eritrea mas'uulka labaad ama gudoomiye ku xigeenka walaha maamulaya wadanka Suudaan ee gaarsiinaya ilaa iyo inta wadanka xasilooni ka gaarayo kulankii marka ay yeesheen ka bacdi isagoo saxaafadda la hadlaya ayaa afwarkii waxa uu sheegay in faragelin lagu hayo arrimaha gudaha
وطنك السودان السوداننا إلى أي أنت حكمك لغطوري مدحوين البشير إن أي لباتوين كجر تسدي لو حصلنا لها وطنك هذا نوع موقتا إن ودمد الدرس كا أي حرير رسمين يسو حكومة دا أما قولها أن حلقارسين تا ودنك السودان وحايا لسو قلمين تضبات كي هوري رئيس الوزارة ودنك إيتوبيا أبي أحمد هذا نوع حولكم يا أفوركي وحنا موقتا إن لغا شقين يو سيدي ودنك عن لو حسين لها أفوركي أيا لشيقة يا إنو كمدي هاي دلال دورة أرهبا السودان إن حسنون لغو سوعليو السودان ودن آد وبلاران شعب في سنة وأفرتن مليون كبدين هاي قال الله أساس سياسيات هدية كدل لعدنا وحاو كبغيا إن أي سوغارتو سامين تكويا لتدل كيسا مركا تلابدان وقاضي يحضر كان أجيدي موقف كان وموقف هرلوغا إنو تاقير سنة هاي ودن السودان سيدي نبض الله وصوت بالله وعقرتي وحقاك أنت الأقوى قلنا مدحمن أردوغان يدور شديسة يعني أنت يدديل قلنايسة شينه وحلا شيء إن وأدوغ عروضي سكرون أو جهلي قرشها إنغريز كأستراليا يمريكان كو أي كل سيان مراكبته جوتشيسكا كواسيو أو لقي يابين لقيه بدها أودحية أستراليا شينها محيطها أنت محمد بشي سبتمبر سنة كي لابد يكون كوي لبعضهم كي أيها دلالك أستراليا بريطن يوكي وحاي سيحدين هشيس أيها سكاكا شانيان حق أمانك هشيس كاس أيها وحالو مقع داري أو كاس وكاكوبان حروفها وغهر أيها مقع ديو لسو ولسكو حري مدول أيها كشاقينيين سيدا سكاكا شان لين أرميها أمانك وحاي ربان إنه حدا ميال مريان سيدي أي كوديس الهايين مراكيب دقال وكوة جوجيس كاللو يغانو نوكليار كحنبارا وأي حرون تودو النغطو بادة باسيفيكا استراليا أي وحاي كاميت هاي دلالك إيشي كاترسان أوروك آسيان لي رهدان كاترسان مدد ديرنا شينها إي أيها حرور كودو ما فيعنين حدنا واحد مودا مرايكن كي إبريتن نيكسو بيرين وحانا سدح ذان دل كان حياة تاريخهان بريتن ايا لابب غلوس ايا افرتن سنة كهر ودن كمرايكن كا بوميزين جرتي استراليا ناسيدو كلا ايا دا مامولي جرتي مددير حدنا لابداس دل وحاي اهلت دوليهين اما ارغيهان اي حرير لليهين دل كبريتن دادك وحا ليرادا انجلو ساكس نسبة ليرادا حالك روشكا ودمكو يتوان إلى أي لبي يتوان إلى يسجد يتوان مرة كقارب أبو شيعو أو يربع أو سلافس كلي رادو أيو أصلا إرغهان حجة حد واحد مودا إن هدا ليس حلو في سنة يو ما دام حدود يو سامينتا إشيا إشينا هاي أدي أدو كربس وطاي حاجة ودك تركيا مدحوين رجب مدحوين رجب طيب أردوغان وحنا ليه هاي رجعية صوغة شيء دور شديسة حسب كان كردين تاجيرية محي أتري كرتا محمد دور شديسة بشي مي أفريت من كذا وحمد ديسن إن دور شدة مدحتني ماذا لو قبته ودن ك تركيا وحنا وعد عد مدحوينها حسب وقبلارن ودن ك تركيا أردوغان waxaa sidoo kale musharax ah xisbiga shacabka ee jamhuuriga ninka madaxda uu ah oo la yiraahdo Kamel Kilindrogo xisbiyada mucaaradka lix kamida ayaa hadda kor xulafa noqday waxayna isku qabsadeen qofka musharax laga dhigayo lixdooda xisbi markii xisbigan oo noqday ninka madaxda waa Kamal markuu noqday waxa ka soo horjeestay xisbiga labaad ee ugu ballaaran hadda waxa socda marka xisbiyada islaamiyinta ee wadanka Turkiga ka jira in ay hadda isku dayayaan in ay
ayagana xulufada xisbiga talada haya inay ku biiraan xisbigan ee aad magacaawday waxa uu sheegay in uu nan musharax sameysanayeen taageerayaana madaxweyne Erdogan halka xisbiga kale ee uu ka baarandagayo islaamiga uu ka baarandagayo sidoo ugu biiri laha xisbiga talada haya ee wadanka Turkiga ee waxa muuqata olayntiiba inay mar hore bilaabatay xisbiyadii waa xulufaysanaya halka xisbiyada mucaaradka ee dacmiga ama barataarka ka helaya dalalka dibadda aad muddo dhexdeeda inuu khilaaf ka taagan yahay waa garta waa tahay daawadayaal imi kana waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabeyn jirnay dalka Rwanda dawladda waxay soo saartay go'aan ku aadan hilibka laga cuno wadankaasi maxamed oo hadda muxuu yahay go'aankan hay'adda qaranka ee ilaalisa ee waxyaabaha muhiimka ah ee la xiriira caafimaadka iyo tayada ee raashinka ayaa waxay soo saartay wareegto ay ku wargelinayso ganacsatada hilibka gowraca in ugu yaraan intaan hilibka laga gadin qofka macaamisha ah in franjir lagu hayo maxaa saas loo yeelayaa waxa uu ku andacoonayaa in hilibka marka franjir la geliyo ma dilayo bakteeriyada ku nool hilibka dhexdiisa laakiin waa nuxuusinayaa maadaama ay qabow tahay hilibka waxaa la leeyahay marka la gowraco waxaa la socda oo weli ku nool bakteeriya laga yaabo dadka caafimaadkiisa inay wax yeesho iyadoo taa laga ambaqaadayo ayaa la soo saaray qaraarkan oo ay tahay inuu meelmar noqdo waxaana muuqata dadka ganacsatada ah hilibka baa mushtara inay arintaasi dood ka qabaan oo ay leeyihiin ganacsatada hilibka iibinaysa khasaare ayay kala kulmaysaa inta badan dadka reer Rwanda hilibka waxay rabaan isagoo markaas la soo gowracay in hilibkooda ay qaataan marka arintan waa arin ugu baa cusub weeye Afrika oo dhan bay ka jirtaa Soomaaliya oo kale hilibka maalintaas la qala ayaa lagu kala baxaa Afrika oo dhan waa sidaas weeye hadda waxaad moodaa in Rwanda ay bilowday in ay ilaaliso tayada hilibka iyo caafimaadka dadka sida hadalka loo dhigayo waa tahay maxamed maxamuud cadde aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal intaas ayaynu caawa ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka haddii aad ku cusubtaa boggeena YouTube-ka subscribe saar isla markaasna gabareelka furo si marka aynu hawada soo galno aad u hesho dhanka YouTube-ka marka laga tago sidoo kale waxaad nagala socon kartaan Facebook-ka oo halkaana HBN Online TV aad follow iyo like dhihi kartaan iyo Twitter-ka waxaan kaloo wararkan iyo weli warar kale aad ka heli kartaan boggeena internet-ka ee www.hbnonlinetv.com waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo nabadgelyo.